ante yo hita hawanche lagay u abka indi gare wahala gadehu laytinte yadama hadalante kahal kaida hiyo wa silahni gadama nayo lagiyo hilme lagu tirisu gadehu danta zaayati wigla danfraysu didibu يا التاليا شيخ دور سانو حقا كودير انسان دب ديغن دول قبرا يودي في سداوي بقركي يودع لغالو حيري يسلو غادي ديغن iyalku soo dhawaada barnaamijka dhaqan iyo dhigane toddobaad kale ayaa waxaa maanta ku casuuban abwaan suufi aw cali oo aalaaba aanu barnaamijkan ku soo casuuno anagoo mar walba mowduuc gaar ah ka wareysanayna isla markaasina ku tuhmayna in wax badan uga soo jooga suugaanta iyo dhaqanka soomaalida maanta waxaanu ka wareysanaynaa qaabkii ay soomaalidu hore isulahaasi ugu jireen intuu isagu kasoo gaaray iyo maanta uu goob joog yahay su-aalaha aanu weydiin doono waxaa ka mid ah xiriirka dhaqanka iyo haasaawaha ka dhexeeya iyo weliba sidoo kale suugaano kale anigoo amaal qaata ayaa inta hawada ku jira barnaamijka idin soo tamin doonaa suusan cabdulaahi jaamac ayaa farsameynaysaa xafiiska aanu ku leenahay garowa ayuu idinka imanayaa suufi mar kale ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhaqan iyo dhigan amaal aada iyo aad baa u mahadsan tahay marka hore waxaan ku salliyeynaa nebigii maxamed rasuulkeennii macaanaa ee udgoonaa اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد مركع إيقا وحان سلام هاد إله بأسكاله وحان مهد علي يا السلام يانا مدحظة تي فيقا بطلان إيه سوماليات إيه شغاله هودا oo adiga iyo suusaan aada hadda igala joogtaan. Intaa kadib aniga ruuxaygana wax ku su-aalaan jeclahay, laakiin bal barnaamijka i weydii way ahay daawadayaal. Sidaan hore idinku sheegay, mowduucu toddobaadkan waxaa weeye sida ay soomaalida hore isulahaasa u jireen inta uu suufi kasoo gaaray iyo maanta uu joogo qaabka ay soomaalida isulahaasaawaan ayaan wax ka weydiin doonaa. Suufi, horta maxaa haasa waa maxaanse ahayn? Haasaawe wuxuu noqonayaa laba qaybood baa kulliba anu malaynaya inuu yahay. Mid waxa weeye, horta haasaawe waxaa la yidhahaa wixii sheekaysta qolyahaasaan iskala soo haasaa waaye. Mar haddii macnaha qolyo intaad la sheekaysato aad garanaysid, bulsho aad garanaysid, war hebel maxaad ku daahdaa ma xagee, wallahi waxba hawla ma hayna, qolyahaasaan iskala soo haasaa waaye. Sheekooyinka macnaha bulshadu isdhaafsato ayaa haasaawo la yidhaahdaa, gaar ahaanse waxay soomaalidu ku tilmaantaa oo badanaaba haasaawaha dhex mara dumarka iyo ragga marka ay yihiin gurdoonka. Wayahay haasaawaha aad sheegtay, xiriir noocee ayaa kala dhexeeya hidihiina iyo dhaqanka suuban? Hidihi iyo dhaqanka suuban iyo haasaawaha wanaagsan waa isku mid, qayb buu ka yahay dhaqanka iyo hidihii buu qayb ka yahay. Marka waa af soomaaligii, waana haasaawe oo waa wixii loo marayay oo lagu gaarayay bulshada soomaaliyeed ee dhaqanka iyo hiddaha lahayd in ay ku horumarto ama ay isku gaaraan si ay guri ku yeeshaan. Waayahay marka hore ay inan iyo inan haasaawayaan bilowga koowaad maxaa looga baahan yahay? Laakiin tii hore waxaa looga baahan yahay in uu gabadha wiilku markuu la kulmo inuu u sheego inuu doonayo inuu la sheekaysto. Sheekada oo ah himmadeedu tahay guurdoon iyo in ay guri dhistaan iyo fil mustaqbal, sheekada markuu u sheego gabadhaha qaybana waa ku qanci jireen, qaybana waxaa laga yaabaa inay sheekadiiba u soo dhowaan oo mara intay dhinaciisa iska saaraan yidhaahdaan, walaal aniga haddaad ii baahan tahay guriga aabbahay baan ku tilmaamaya. Marka waxaa looga baahan yahay si hufan oo wanaagsan inay u haasaawaan,
sida ahaan jirdheen ragguna waa xisoon jiray, gabdhuhuna waa xisoon jireen. Waxaad arki jirtay gabar markaad soo aado ari la joogta ama meel guriga agtiisa ah culay ka jajabsanaysa haddaad dabacdeena la sheekaysato, markii aad soo aado badanaaba waxay ahaan jirdhe haddii ay dhowdahay meel dadka la joogo inay kaa tagto dadka kale ku biirto oo dhinacooda aado si aadan usoo gaarin. Laakiin haddaad u timaado inay geed shishada ka istaagto intay hoos u jeensato oo markaas iyadoo hoos u jeedo indhahooda ayay ku qabanayn, waxaad weydiisid ay ka jawaabto iyadoo hadalkeedu gaaban yahay. Markaasaa waxaa looga baahan yahay sida dhaqanku ahaa in wiilku gabadha uusan ku xadgudbin, si hufan ay u sheekaystaan ilaa iyo inta ay ka gaarayaan waajibaadka ay doonayaan inay gaaraan. Waayahay, siyaabo kala duwan ayay dhalinyaradu u dhex maraa xiriirka jacayl ama haasaawuhu. Marka kee baa la oran karaa waa kii ugu habboonaa ama ku salaysanaa dhaqanka soomaalida? Waxaan oran karaa waa kii hore. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, gabar ayaa ninku wuxuu la sheekaysan jiray, wiil iyo gabar baa sheekaysan jiray 3 sano muddo gaaraysa gaari ma ay lahayn, taleefan ma ay lahayn, macnaha wax isu dhaweeya ma ay lahayn, fariin wax isugu dhiibaan ma lahayn. Macnaha ilaa iyo gabadhii iyo reerkoodii uu ka helo oo uu ka arko wuxuuna la kulmi jiray waqtiyo ciriir ah. Waxaa laga yaabaa ballantaas gabadhaasu inay hayso isaguna uu hayo ilaa iyo waqtiga. Anu marka kaasaan dhihi karaa jacaylka dhabta ahay ayuu ahaa. Ilaa iyo haatan wuu jiraa xiriirka waqtiga badan socda, 4 sano, 5 sano iyo ilaa 6 sano wixii loo gaaro. Marka xiriirkaas oo kale maxaa faa'iido ku jirta, maxaase khasaare ku jirta? Horta waa in marka hore dadku dad islaam ah hadduu yahay wax ilaahay ka xaaraantanimeeye baa jira, oo ah beenta iyo gabar uusan ninku guursanayn ama gabadhu nimayay guursanayn inay waqti badan ka dhumiso. Calafku waa kala kaxayn karaa, laakiin qalbiga ayaa laga hadlay, waa inuu daacad ka yahay. Nin baa gabar wuxuu sukaansanayaa 4 sano 5 sano, waqtigeedii buu ka dhuminayaa, jacayl buu ku abuurayaa, hadhowdana cidlo uga dhaqaaqaya, inuu ku gafana waaba suurowda. Marka waxaana lagu arkaa jacaylkii hore iyo sheekooyinkii hore inay wanaagsanaayeen, laakiin qofkii daacada haddaa waqtigu u dhow yahay. Waayahay, farqi intee le'eg baad is leedahay ayaa u dhexeeya hasaawihii waagii hore iyo kan maanta? Waxaa u dhexeeya mid weyn oo fog oo ballaaran. Sababtu ay ku tahay waxaa laysu marayay hareef iyo hawl iyo oon, ilaa iyo xataa ay ka gaartay gabar nin raacday oo gabadhii iyo ninkii dhalinyarada ahaa iyagoo ciddoodiina ka tegay, cid kalena sii dhex socda, in gabadhii libax qaatay oo ninkii halkaa uu naagla'aan ku noqday. Ninkastoo la yidhaahdo libaaxii wuu dilay oo dib baa gabar loo siiyey, haddana waa rafaad weyn weeye. Iminka ama taleefan baa lagugu meherinayaa ama diyaarad baa raacaysaa ama gaari baa raacaysaa ama gurigaanaba lagugu ogolayaa si degdega. Derbigan ka soo laabanayaa buu leeyahay markuu soo socdo, kiina inuu dhintay inuu nool yahay ma oga ilaa uu yimaado. Wax weyn baa u dhexeeya. Waayahay, ma islaadahay teknolojiyada iyo waqtiga casriga aynu joogno qayb ayay ka qaateen in dadku isku soo dhawaadaan oo dhalinyaradu ay haasaawaan? Qayb maahane, waa wax weyn bay ka qaadatay. Haddii la fiiriyo, horta waa seef laba af leh, dhinaca loo adeegsado ayay arrintu wax u goysaa. Dhinacan casriga marka aan eego, mar waxaan is leeyahay dadku mahdi bay sheegi jireen, mahdigii baad ku jirtaan. Qof Maraykan joogaa kula qosleeya oo aada u jeedaa ood arkaysaa, qofkii aada jeclayd baa saacadda rabto aada wacaysaa, leyf buu soo gelayaa, sheekadiisii baad dareemaysaa iyo codkiisa inuu isagu yahay. Idinkoo kale fog oo kale xaniman baa wada hadlaysaan, waalidkiinni baa la hadlaysaan, daqiiqadaa laysugu kiin meherinayaa, hareef iyo buurra jiirayo ma leh. Marka waxaan qabaa dadkii hore dhib badan bay macnaha ku soo reer dhaqeen oo ku soo sheekaysteen, dadkan ayaa aada u hawlyar. Laakiin
waxaa xishood badnaa oo laga yaabaa ninku gabadha intuu u yimaado intaasoo sano ula hadl korkeeda inuusan taaban, waxaa laga yaabaa gabadhu intay raacdo ilaa loo nikaaxo inuusan taaban, wax badan baa jira. Laakiin haddeer waxaa laga yaabaa gabadhihii in ama lagu dhaco ama wax kasta iska dhacaan, qaladaadku haddeeri badan yihiin. Wanaagga macnaha howlyariduna hadday badan tahay qofi ka faa'iideysanaya oo si fiican u adeegsanaya. Wayahay waynoo soo laabanaynaa ka dambe. Kii hore quruxdiisii iyo akhlaaqdiisii iyo sharaftiisii oo kasoo sheekaysay, waxyaala aad ku dhalisan tahay ma ku jiraan? waxa weeye dadku waa runtaay way jiraan arrimaan ku dhalilsanahay waa jiri karaan. Waxay tahay dadku casrigan wax walba waa casriyeeyey. Diinta iyo shareecadii macnaha barashadeedii wuu casriyeeyey. Laakiin waxaad mooddaa waagii diinta macnaha ayaan sidaan u faafin in dadku ku adkaa. Ninkii higaad qaba ama diinta wax laga bidayo waa la cisi jiray. Waxaa la cisiyana isaga maahan diinta ahayd. Laakiin hadda waxaad arkaysaa dee shiikh ama qolisito dad leynaya ama lagu tumanayaba. Wayahay kan hadda jooga waqtiga kan hasaawaha jooga ama xiriirka ay sameeyaan dhalinyaradu isaga maxaad ku dhalilsanta? isaga 190 baan dhalilsanahay. Waxaan u dhalilsanahay dhalinyarada haddeer joogta waxaa laga wada hadlayaa ama khadka ama taleefan ama wax kastaba ha ahaato gabadhii iyadoo gurigii ku jirta oo aabaheed iyo hooyadeed guriga ugu jirta oo ama ay wax u barato ama diin ha barato ama maadi ha baratee, laleeyahay gabadha iyadoo muqabalida halkaasi noogu jirtaa ayaa gurigii kuma jirta eh Maraykan iyo dalka iyo dibadaha iyo meel kasta lagala hadlayo 12 habeenka ayaan seexanna indhuhu casaanayaan. Subaxdii markii la rabay dugsiga inay aado bay dhacaysaa dhiig la-aan. Waa qof 10 habeen isku xiga soo jeeday. Gabadha waxa weeye beerka laga hayo ilbaa ku dhacday, culimaa loo geynaya. Waxaanu soo gaaray kuwa saa loo sido oo dhakhaatiir loo geeyo la yidhi, bal hurdo geeyo oo dawooyin hurdo iyo la siiyo. Gabadhaas gurigii baa loogu soo dhacay, waa lagu dhaafay. Marka mana ogid, marka arrintaas dhaqan xumo weeye. Laakiin kii hore waxaa ku jirtay in gabadhii oo hooyadeedii iyo aabaheed iyo familkeedii la hurday aqalkii inuu ninkii kusoo gurayo, oo mararka qaybtood ay dhici jirtay in booskiiba ay hadday doonto caawa hooyada saxto islaantii lugta ku dhow. Maya, way dhici jirtay. Gudoodigaas horta waa laga fiican yahay. Deegaanka Soomaaliyeedna uma dhamma, waa gobollada qaarkood. Gobollada qaarkood weeye. Waxaan ogahay gobollada qaarkood in maalintii gabadha la shukaansado oo lala sheekaysto, oo haddaad tiraad gabadhaasaan rabaa hooyadii aabaheed inta u timaadid, guri laguu gogliyo, gabadhu kuu sheekaynayso oo aad reerkiiba ay ku og yihiin. Duruuf bay ahayd dadkan soo guuraynaya. Gabadh buu jecel yahay, waa rabaa, hanti ma haysto. Hadduu doono oo yidhaah war gabadhaasaan rabaana, xoolo uusan heli karin baa lagu xujaynayaa. Marka si uu gabadhii u helo, raggu waa soo guurin jiray, gabdhaha waa soo aadi jiray. Way jirtaa war mar ardaagay gabadhu seexataa, mar hooyay la hurudaa. Laakiin saasoo ay tahay, haddana aadaab iyo xishood bay ku lahaayeen. Ma ahayn waqtiga ayaa ku kalifayay, baan qabaa. Doorasho male dadka dirtooga, laakiin dadku hore doorashay lahaayeen. Sababtu aan ku leeyahay waxay tahay dumarka. Anigu gabadhaha gabadh xumaba arag, mana ka sheekeeyo gabadha la yidhaahdo waxbaa si ka ah. Laakiin gabdhihii fiicnaa saddex bay ahaayeen gabdhaha fiican oo la xuso. Gabadh waxaa la yidhaahdaa Dhabeel, gabadhna waxaa la yidhaahaa Qaryad, gabadhna waxaa la oran jiray Gaari ama haddeeri toogtay waa Gaari. Haddaan micnayn uga baahanta waa ku micnaynaya. Dhabeel waxay horta gabdhaha fiiri waxaa jira qof walba caaqibuu leeyahay iyo wanaag. Gabadhan Dhabeel la yidhaah waxay isku darsatay intii qof dumara wanaaggiis laga raadinayay, way kaamilan tahay. Qaryadii qayb bay ka haysataa, Gaaridii qayb bay ka haysataa, Dhabeeshi waa iyada, waa gabadha
aan dhinacna wax dhaliila looga sheegin. Gabadhaasu waxay tahay qaryad, waa gabadha heerka soo ururisa, dadku ku ururo oo gurigeeda la yimaado, oo beeshu qaryad waa magaalo moogta, waa gabar dadka kulmisa weeye, gurigeeda lagu kulmo. Gaari hal calaamaday haysataa, waa naag nadiif ah, gurigeeda, gogasheeda, korkeeda, waa qof nadiifa oo saxa gurigeedu yahay weeye. Intaasay haysataa. Qaryadna waa midda dadka ururisa, dhabeelna intaba isku haysataa. Marwo ayaa jirta, oo Marwo waa gabar dhiga nugul, iyaduna halkaas calaamadaas haysataa. Gabdhaha kale oo dee ka hooseeya nasiibkood bay qabaan, laakiin waa ka hooseeyaan. Wayahay waxyaalaha haatan shukaansiga lagu arko waxaa kamid ah sufi oo inta badan dhacda inuu wiilkii gabadhii wuxuusan ahayn ama qof uusan isagu ahayn uu ka shukaansado, sida maxay haytalo inuu xoolo leeyahay iyo waxyaalo lamid ah. Bal waxaa dhacda mararka qeybtood rag xaasliyaal inay xaasaskooda qariyaan oo yidhahdaan waxaasasa malihin. Khiyaanooyinka noocaas oo kale ah waagii hore haasaawaha ma ku jireen, dadka hore ma samayn jireen, mise waxaa jar gaar ah? Baya waa jireen, adeer waa jireen, weligood waa jireen. Arintaas dumarka waxaan leeyahay han cafaan, waxaana nagu kalifaysay jacayl. Laakiin waxa weeye sida ay tahay, dumarka waa jirtay, mahmaha baana jirtay raggu adeegsan jiray. La oran jiray dumarka run baa been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Laakiin haddana waa la kala ragnimo roonaayo. Markii gabadhu soo gasho oo uu helo, ragna waa dadaali jireen, oo yaadan ceebabi may dhihi jireen, oo naagtaada quruxso, oo xididka quruxso, oo nin iska dhig. Ragna dee daleesha cillada ah bay uga tegi jireen. Haddeerna weli waa sidii, ee waa kala casisan tahay. Beentu haddeera sii badan tahay, aaladaana keentay. Awal been inaan kuu sheego waaba yarad inaan isaragno, laakiin habeenkii waa 10 jeer kula soo hadlaya, maalintan kula hadlaya. Marka beentaydu waa bad hadda, laakiin waagii hore kelmadii waxaas ahayd. Halka haddaan raaco beenta, waxaa la yidhi nin baa dadku ma siyaasad lahayn dumarka iyo raggu midna. Nin baa waxaa la yidhi gabar, wuxuu yidhi buu la sheekaysan jiray, hanti ma leedahay bay tiri. Wuxuu yidhi hantida aan leeyahay heblaayo ciidan inaan u helo maahay, midna ku filan lahaba maaha. Ninkaasna waxaa la yidhi wuxuu leeyahay 5 neef oo ari ah. Gabadhii markuu soo guursaday oo buu wuxuu 5 neef oo reere ugu jiray buu keenay, noo soo saaray arigaygii, waa la soo daayay oo labuu qabtay, midba dheg buu qabtay, iyadana labaa loo dhiibay. Wariyaha dadka kale noo qabanaya ciidan maxaan kulahaa buu yidhi, ciidan baynu u baahannahay, midda 5 wax noo qabtaan rabnaa. Marka dumarkuna beenta waa yaqaanaa, ragguna waa yaqaanaa, laakiin hadday tiro badan tahay, waayo wixii janis baa loo hayaa la isku waco oo la iskula hadlo. Waayahay waxaad ka sheekaysay sheeka aada qurux badan. Midda ay raggu adeegsadaan oo waxaa jirta dumarku ay dalilsan yihiin oo ayba ay ka mid tahay su-aashaad adigu iminka, maahmahda adigu iminka kusoo halqabsatay ah, dumarka been baa lagu soo xergashaa, runna waa lagu dhaqaa. Maahmahda markeedii hore xaggee ka timi, mise wax laga arkay ama maxay tahay xaqiiqa ma tahay, mise waxay raggu dumarka ku sabaan? Arrintaas way jirtay. Markaan eego maahmaahdaas waxay ka turjumaysaa ninku markuu gabadha doonayo dhaliil inuu isu yeelo ma rabo, barka dhaliilka waa lagu nacayaa. Wuxuu leeyahay waxaan ahay nin xoolale, waxaan ahay nin geesiya, waxaan ka dhashay qabiil fiican, caynkaa weeye, haddaa gurigayga tegi lahayd tanuba tan ma ahaateen. Laakiin arrintaa maahmaahdi way isbedeshay. Iminka waxay noqotay ragga been baa lagula sheekaystaa, runna waa lagu soo xerogeliyaa, oo dumarkii bay qaatay. Dumarkii baa qaatay, kabadhaa dheer bay soo xiranaysaa, waxa weeye alaabay isku soo guraysaa, meelaha waxbay noo taagtaagaysaa, tiba artificial noo xiranaysaa. Markaasaa nahleena waxaana waxay leedahay maaha beenta hadda idinkaa badan. Dumarkii waa naga goosteen, marka nafsi baa nahaya. Wayahay sheeko ahaan, marka ay labada qof uu hadalka haasaawaha ay dhex marayo waxyaalihii lays oran jiray
sidii laysula bilaaba jiray oo laysula hadli jiray iyo waxyaalaha maanta laysula hadla labada qof ay is weydaarsadaan talo isku mid maya maya ma aha ma aha waxa weeye dadku deed badan ama dhaqankeenu innaga iyo hiddahenu miyi buu ahaa gabadha marka ninku u yimaado dee salaantu caadi bay ahaydoo way jirtay laakiin af soomaali bay ahayd oo nabad ma sheegtay bay ahayd waxaana laga yaabaa ereyo dadban ama suugaanaysan inay isku hadli jireen wiilku gabadh markuu u yimaado bal matalan qaybo ka mida qaybo meel bay uga bilaabi jirtay baar geelay bunji daruuray ballan wanaagay ma barideen abbowa waa barinay markaa intaa la yidhaahdo bal warhan oo xaggeeyo markaasuu leeyahay war waa khabar iyo tigaad khabar ma ogin tigaadna taan joogno tan waa looga galab caraabaa macna wiyan wuxuu leeyay meeshaa degan tahay reerkaygu meeshuu degan yahay ka fiican mar walba isagaa isa siinaya si ay usoo raacdo ereyo kale oo marka laysaybsanayo iyo deegaanka iyo way jireen waxaan ahay nin gunsad ku leh markay gabadhu haybsato gob suldaan ku leh xaashi xamar ku leh xad nugaal ku leh in hebel hebel baa la yidhi hawaaka geel iyagu waa boqol baarku madow yahay banaatiiqda iyaduna waa intaas waxaasuu dhihi jiray faanku weligeeday socotay lakin faanka waa laga qaaday hadda dumarka ruuxoodu waxa weeye hal xiraalay lahaayeen ninka waa fiirin jireen waa tajriibin jireen iskama ahayn ay ma garanaysaa wax iska orda marka raggu dee hadallada markaa dabadeedna geeraaro iyo waxbaa la isdhaafsan jiray dumarku dee mid walba xigmadeeda iyo aragtideeda waxaa jirtay sida la ii sheegay gabar saddex nin la sheekaysan jirtay ilaa hawdkaasaa layska joogaayo nimba mar buu u yimaadaa waqti buu u yimaadaa intaba way u sheekaysaa waqti dambe ayay muddo hadday sheekaysanayeen waxay tiri nin walba ii imow yaan heble isku waqti bayna ka dhigtay markay u yimaadeenna ragguna gabar ninku hadduu la sheekaysanayo nin kale arko ma jeclayn dabeecad ahaan dee qiima sayr ka mida weeye ama hinaaska oo weligeeday jiri jirta mar haddaa gabadhaa la sheekaysan jira nin kale ula taagan aragtid galaan baa lagu darsanaya waxaa dhacda marka hadday nimankii isu yimaadeen waxay tidhi soo dhowaada anaa idin ballamiye nin walba giir buu iska kiciyey waxay tidhi anaa idiin gogol dhigo idin ballamiyey waana isukiin sheegayay saddexdiina ninba aniga waa ila sheekaystaan laakiin maantaan rabaa in la kala haro waxaan idin weydiiyey geel xeradii iyo rag gogoshii iyo garow iidaankii ninkii sheega baan u sheekaynaya kadibna dee rag isku mid maaha eh labadii ninoo kale waa dhaceen nin baa sheegay wuxuu yidhi geel xeradiis waa rag geelaan rag lahayn xero ma leh rag gogoshiisna waa nabad rag aan nabad haysan gogol ma leh dabaq hadduu degan yahay hadduu madul degan yahay midna seexan kari mayo garow iidaankiisna waa gaajo dee garow qof baa haysan baa cuna iidaan kastoo lagu daro waa iska garowa adagi ninkaas ayaa furay kabacdina waxay tahay labadiina kale iska dareera waxaa kaleeto jirtay sidoo kale saddex nin bay gabari ballamisa waana la sheekaysan jireen markay u yimaadeen marka nin nin oday uu ahaa nina reer magaal buu ahaa nina wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah tuurka waa la casaysan jiro tuur dheer intuu la baxay adiga hohob iyo dhir iyo waxbaa la marin jiro tuur cas buu lahaa taalog baa la dhihi jiray taaloggan haddeer waagaasuu jiray ciyaalku u xirxiranayaan oo maraykanka iyo annaga inaga qaateen baan u malaynayaa kabacdi ninka reer magaalkaa nin dhar qurux badan buu qabay waxay tiri ninba kelmad ha i yidhaahdo oo ha iga tago anugu ninkaan qaadanayo anaa sheegaya marka labadaa nin baa markaas is eryoonaya odaga meeshaba lama keenin waxaa la yidhi ninkan waayeelka ah oo lagu qalqalloocdeen lama rabo ninkii reer magaalkaa baa dhaqaaqay oo kaba dhii dhiriire intuu iska siiyey wuxuu yidhi dhar magaalo say tiri dhammaan doone
wiilkii yaraa baa dhaqaaqay oo saa madaxa intuu yidhi timarag say tiri la xiiri doone odagii baa dhaqaaqo isa suranayo yidhi lafagobeed say tiri lagugu qaaday markaad ugu amaale maad qaadateen dhar magaaladii baa qaadan lahay timaragiyo ahe marka gabdhuhu saas haasaa waa uga qayb qaadan jireen saasayna nin doorka u fiirsan jireen marka ma ay ahayn in gabdhaha kaliya wax laysaga sheego gabar baa tidhi aabow nin intuu yidhi waa ku siinayaa bay tidhi aabow ninkaa isiinaysaa saddex ha ahaado nin hubla-aan dirira hantila-aanna dhirga hoyla-aanna seexda waa inuu yahay odagi ruuxiisi baa yaabo yidhi maadhi ninkaas arrada ma jooga xaggee laga helaya waxay tidhi aabba waa la helayaaye aan kuu jilciye nin hubla-aan dirira waa nin aftahana oo boqolaal ku kala celiya afkiisa boqolaalna ku kala dagaal geliya nin hantila-aan dhirga aabba waa nin wejile oo la jecel yahay oo meel walba gogoli u taal oo reerku u tagay cidda u tagtaba waa hebelo soo dhoweynayso hanti uma baahna inuu jiscinto ama qaato meel walba uga horeysaa nin hoyla-aan seexdana aabe waa nimaan godob qabin oo nin godob qaba naag ma qancin karo waa cararaya lafisula baxsanaya sofi waa kaga mahadcelinaynaa sheekooyinka quruxda badan aad nala wadaagtay daawadayaal barnaamijkii dhaqan iyo dhigane ayaa daawanaysaan si toosa xafiiskaanu ku leenahay studiyaha garowa ayuu idinka imaanayaa barnaamijku maanta dabcan sidii hore ama mawduucyadii hore waa uu ka qurux badan yahay waa uuna ka sheeka fiican yahay waxaan rajeynayaa dhalinyarada xilligan haasaawaya inay bal gabdhuhu wiilasha ay la haasaawayaan ay dee ka faa'iidaystaan xilayaasha uu u sheegay sofi oo ay maxaytale horgeeyaan wiilashana sidoo kale ayaanu rajeynayaa sofi oo dhanka kale waxaa tahay nin sugaanyahana sugaano badan ayaa tirisay tolow wax gabay ah ama sugaan ah ma ka tirisay maxaytale haasaawaha haasaawaha weligeedaa laga soo hadlayay oo macnaha waxa weeye gabayada ama sugaantu badanaaba jacayl badan baa ku jira laakiin way kala gegedisan yihiin marka waxaa jirtay gabar markaa xoogaha qurux badnayd laakiin si wax ma garanaysaa aan u fahmi waaye marka waxaa ku jirtay warsanahiyiga laguma xiro homos abaaraad oo hanaankaaga quruxsan ma arkiyo heega laafiha midna wuxuu yidhi gabar buu rabay inuu la hadlo gabadhana siba uga baqayaayo gabar jamashay oo mici yeelatay weeye gabadhu hadday rag badan la sheekaysato waa ka xikmad badan tahay ragga marka naageesiyadu balaana waa loogu sheegay marka wuxuu yidhi mar hadduu naasku feembiga dhigoo feedha ka hilaaco fulay baa ka baqa iyo nimaan fiiro garanayne naaifidi dermada waxaan rabaa inaan fadhiistaaye oo iyadiiba ku baadilaya wuxuu leyay anugu kama boqo noocaas oo kale waa nooca aan hadilo koraya marka haasaawo waa tiro badan yahay oo raggu gabdhaha dee sugaan baaba lagula haasaawi jiray guud ahaana toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii dhaqan iyo dhigane dabcan wax badan ayaad maanta ka barateen abwaan sofia oo cali oo isagu aalaabaa barnaamijkan aan idinku soo casuno runtii wax badan ayuu duray haasaawa ahaatan balse waxaan rajeynayaa inaan halkan keeni doono qof dhalinyaraa sugaanyahana islamarkaasina haasaawihii hore iyo kanna bal isbarbardhiga isaga qudhiiso aanu eegi doono bal kan maanta halka uu ka gaarsiisan yahay intaas ayaana kusoo gabagabaynayaa soo saarida iyo tibinta barnaamijku anigu amaal qaata susaan cabdulaahi jaamac ayaa ii duubaysay intaynu mar kale barnaamij noocan oo kale ku kulmaynana nabadgelyo